maanta waa maalin weyn, waa maalin aan daac furayno mashruuc ballaaran oo horay aan uga hirgelin galmudugu. Mashruucan waa mashruuc ballaaran oo reer galmudug ay ka faa'iidi doonaan, maadaama ay ka qayb qaadanayaan wasaaradihii galmudug oo 9. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa wasaaradda qorsheynta federaalka oo hawshan soo agaasintay, hay-adda Adam Smith iyo EU-da oo runaantii qaab cusub oo aan horey looga arki jirin u soo diyaariyay programkan. Waxyaabaha uu la qaas yahay barnaamijkan ILED, mashruucan ILED, waxaa ka mid ah in baahiyada ay qabaan reer galmudug lagu salaynayo. Dadku waa kala baahiyo, waxaa laga yaabaa baahida galmudug laga qabo inaan Puntland laga qabin. Haddii markaa mashruucii loogu talagalay in Puntland laga fuliyo ama waddamo kale laga fuliyo, galmudug waxaa laga yaabaa inaysan u baahnayn. Marka in aqoonyahanadii reer galmudug la wareysto oo la yiraahdo maxaad u baahan tihiin, markay sheegtaan waxay u baahan yihiinna wasaaradoodii loo soo mariyo, waa hawl aan horey u arki jirin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana soo dhoweynaynaa galmudug ahaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa tiimka hawshan soo agaasimay. Galmudug waa idila shaqayn doontaa. Abaal baana idinkaga haysaa in mataqaana mashruucan aad u keenteen. Waxaan kaloo hay-adaha kale, partnerska ama donoriska, aan ugu baaqayaa inay ku daydaan EU-da qaabkan ay hadda usoo agaasintay programkan, sababtoo ah waxaa dhici jiray galmudug waxaa ku qoran ilaa iyo kontomeeya mashruucu waaweyn inay ka fuleen. Ilaa iyo haddana lagama hayo mashruucyadaas wax faa'iida ah ama wax muuqda. Guri noo dhisan oo wasaaradii ay leedahay oo badan ma jiro. Capacity building aan maanta sheegno wasaaradeennu ay leeyihiin ma jiraan. Wax aan ka faa'iidnay mashaariicdii hore la qabtay ma jiraan. Taas waxaan isleeyahay ciladdeeda waxay ahayd fulinta mashaariicdaas. Ayaa waxaa fulin jiray NGO-yo aan lahayn dabagal aan lahayn. Qorshaha aniga iyo madaxweyneyga mudane Qoorqoor waa inaan soo dhisnaa wasaarado aada u tayeysan aan ku soo xulanno karti iyo hufnaan. Wasaaradahaas waaxyahooda maaliyadda iyo maamulka waxaan u samayn doonaa tababaro adag oo ay kula jaanqaadi karaan caalamka. Haddii intaasay noo dhammaato, hay-adaha caalamka UN-ta iyo EU-da iyo dhammaan donorska, waxaan ka codsanaynaa in mashruuc walba fulaya la soo marsiiyo wasaaradaha galmudug ay leedahay oon dadka ka shaqayn doona taya aan ku soo xulan doonno. Halkaa waxaan ka faa'iidaynaa mashruucii la soo marsiiyo wasaarad galmudug ka tirsan dabagal baan ku samayn karnaa, wax walboo ku dhumana waa ka daba keeni karnaa. Laakiin haddii 3 qof oo laptop wata mashruuci gacanta loo geliyo ma lahan si loo dabagalo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa tiimkan soo abaabulay wasaaradda qorsheynta. Hanti dhowraha waa shaqo fiican buu asaga noo haya. Waa u mahad celinayaa mashruucan waa noo furan yahay, waxaana rajaynayaa inuu guul noogu dhammaado sannadaha soo socdana inta uu hadda yahay uu ka siyaado. Aad baa mahadsantiin.